السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وناكسان خيارتنا ملكستو عجوكتان كسو دوادة برامجكي ندور نمو ما انتو حانكو يجيدو ناقودو بردورو كساب سندوني دو كوبادا عاكت هديان ناقو عصب تا داودة فلنا سبسكرايب نوصار سي شير غري ساحي بدين اللوداغا هديان ناقودو بكنوغو هري برنامجكو حو نقوندونا ناديق كوبادا عاكت ليفربول او سوق غبغبيني سهي شيز كيدا لباد اي سوق كدي ماركي كانوتي بريهم با ليفربول يوليب ناديد انجريز كو سوق جرمال كبه كدو كامي sanayaan Liverpool waxay doonaysaa markaas xidiga kale markaas suuqa Jarmalka ay ka soo qaadato iyadoo aad ogeedeen inay ka soo qaadato ninkii ka baag ahaa Thiago Alcantara iyo xidiga kale waliba Timo Werner si weyn ugu dhaweeyd laakiin waqtiga hadda la joogo waxa leeyahay adiga kubada cagta ee Liverpool waxay soo qaadan doontaa xilareedkii heshiiskeedii labaad kadib markii Ibrahim Kanute iyagu heshiiska ay go'aamiyeen shabakada Mirror ee waddanka Britain waxay goor hore si shaacaysay naadiga kubada cagta Liverpool wada hadalada ay kula jirto ninka la yiraahdo Julian Brand ay horumar weyn ka sameeyay markaan ka hadleyno naadiga kubada cagta Liverpool wiilka Julian Brand ayaa leeyahay way go'aaminaysa isla markaana safkii bay keenaysa Julian Brand kumu yahay oo iman doona laacibkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubada cagta Borussia Dortmund dabcan laacib qadhe garab ku ciyaari karaya bal qiimaha kooxda kubada cagta Liverpool ay ku doonaysay waliba marka la eego hadda xaaladda uu ku jiro waa wax isu dhigma markaan ka hadleyno waxa ogtiin sanadkii 2018 lagu soo daray xulka qaranka ee wadankaasi Jarmalka isla markaana koobkii dunida uu ka qayb galay laakiin wixii loo doonayo ama tobra xulka qaranka wadanka Jarmalka kama uusan sameyn inta wixii ka dambeeyay tartiib ba iftiinkiisa uu sii dumay laakiin maxaa u sababay intaan gaarin horta xidigan waa laacib da'yar markaan ka hadleyno qiimihiisana macquul ayey markaan eegno 20 milyan ilaa 25 ilaa 30 milyan ayaa lagu qiyaasay lacagaha Liverpool ay ku qaadan doonto waana lacago aad u macquula Liverpool ay awoodo qiimaha xidig sidiiso kalena Liverpool khadkeeda dhexe aad buu ugu baahan yahay sababtoo waqtiga hadda la joogo Liverpool waxay u baahan tahay laacib qad dhexe oo go'aamin kara ciyaarta laacib qad dhexe oo bedeli kara kulanka markaan ka hadleyno tan iyo intii uu ka baxay Liverpool bulninka Coutinho maysan lahayn laacib sidiisa oo kale qadka dhexe kooxda kubada cagta leh bulna laga ma helin waxa aragteen Wijnaldum waxa aragteen marka Henderson waxa aragteen Fabinho waxa arkaysa marka xidiga Thiago Alcantara intooduba nooma qiimihi kooxda kubada cagta leh bul iyo waliba xitaa Naby Keita keenitaankiisi weerarka kooxda kubada cagta leh bul iyo xidig isku xira qadka dhexe iyo weerarkuba wuxuu ahaa mid naaquska kooxda kubada cagta leh bul wilkan Liverpool faa'iido kale ayuu siinaya macnaha dhinacyo kala duwan buu ugu ciyaaraya wuxuu ugu ciyaari karaya garab wuxuu ugu ciyaaraya weerahan gadaashiisa qad dhexe weerar ay ka ciyaarsiin karaa midix ama midig waa wax faa'iido waa kooxda kubada cagta leh bul sidoo kale qiimo weyna kuma kacayo macnaha 30 milyan ilaa 25 milyan laba million hatta sura galay shiiskan ay ku go'aamisay Liverpool marka xidigan mustaqbalka wax weyn ay ka sameyn kara bal ogsoono macallin lamid ay Jurgen Klopp oo hormarin kara xidigaad aragteen sidoo ka dhiga xidiga badan oo marka iska macquula in marka Liverpool la keenay hadan wax badan la sameyn karo marka fursadun bay weystaa Liverpool xidiga inay qaadato laakiin dareenka eelaamka inuu hoos u dhaco bariyahan aan la hadalay ninka waxa u sababa joogitaanka laba xidigo inta badan iftiin kuba qaata waa Jadon Sancho ninka kale Erling Haaland mar walba wax la sameeyo kamerooyinka isaga ay qabanay iyo nacuma isagoo laacib xirxiran isla markaana aan aad u furfurnay marka leego laacibka marka leego garoonka gudiisu laacib xirfad leh gambinaya tayadiisa cajiib ay tahay qadka dhexe wax ku soo kordhinaya weerar ahaan laacibkii kooxda kubada cagta Liverpool ay u baahneyd ayuu noqon karaya geesta kale habeenkii xalay tole shabakada defensa central ee magaalada Madrid laga leeyahay ama taageerta naadiga kubada cagta Real Madrid waxay shaacisay war lama filaan ah dabcan wararka maalmihii ugu dambeeyay waa soo dulduulayeen laakiin maya ahayn war si xoogan marka warbaahinta qaar ay u qoreysay laakiin warka ay qortay shabakada defensa central ama ay qortay shabakada lamida defensa central oo waajib markay aan dul istaagno maxaa yeelay Carlito Ancelotti waxa la xiriirinayaa Richarlison wiilka kooxda kubada cagta ee Everton ka tirsan shabakada waxay tilmaamaysaa Richarlison inuu ka mid yahay hadafta kooxda kubada cagta Real Madrid laacib la filayo qiimo weyn isaguna soo ku kacay isla markaana Richarlison isagu intii uu joogay kooxda kubada cagta ee Everton ninka Carlito Ancelotti horumar weyn ayuu sameeyay waxa ugu fiicnaa uu leeyahay inuu banaanka soo dhigay sidoo kale naadiga reer Ingiriis waxay dhowr jeer doontay in Rodrigo ay qaadato isla markaana isku day bay sameysay marka Rodrigihi isaga ayaa u yimid oo Madrid ayaa Carlito isagu ku soo laabtay Silamada markaa hadda waxay doonaysaa baa leeyahay ninka la yiraahdo Richarlison laacibkan Brazilianka laba xiliyareed oo qurux badan ay isagu ku soo bandhigay halka gaar ahaan intii uu joognaaday kubada cagta Everton Carlito Ancelotti waxaad ogtihiin marka xiliyareedkan dhowr iyo 10 gol isagu uu dhaliyay caawina kale isagu uu sameeyay waliba xitaa ogsoono defense ay leedahay ninkan fursad weyn ayuu haystay inuu horumar ku sameeyo isaga
iyo waliba ninka kale Rodrigo Gomez waa labada xiddig la tilmaamayo weerarka kooxda kubadda cagta ee Madrid inay hoggaamin karaan ama ugu yaraan waxaanu ay ku soo kordhin karaan sida defense central ay tilmaamayso laakiin wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku ogaan doontaan gesta kale shabakada sport ee laga leeyahay Catalonia waxay xiganeysa mida gesta kale shabakada daasa gesta kale shabakada sport waxay xiganeysa defense central ee laga leeyahay magaalada Madrid waxana ay wax ka qorisa shabakadaasi xidiga Kylian Mbappe iyo naadiga Al Malaki Real Madrid shabakadu waxay leedahay Florentino Perez gudoomiyaha kooxda kubada cagta Real Madrid waxa uu isagu doonayaa in ninkan la soo wareego laakiin dhibaato adag buu kala kulmayaa kadib markii dhawaan uu hadlay ninka la yiraahdo Nasser Al Khelaifi kaas oo isagu sheegay ninkan si bilaash ah uusan ku bixinin isla markaana iyagu weesan iibineen Sport marka Spain laga leeyahay marka shabakada iyadu xidiganeysa waxa leedahay Madrid waxay qorsheynaysaa in hadda jadwal cusub ay u dejiso isla markaana dariiqad cusub oo hadalada ay qabatsiiso macnaha nadii kubadda cagta Real Madrid ma doonayso dagaal adag inay la gasho Valeri Nasser Al Khelaifi sababtoo ah cilaaqad wanaagsan ay ka dhaxaysa inay ixtiraamtana way doonaysa laakiin Perez wuxuu ku fakarayaa dariiqad cusub ee tilmaamaysa dariiqadaasi waxay tahay in uu doonayo in talaab uu qaado xidiga Kylian laakiin ay noqoto dariiqada amirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad macnaha Sheikh Tamim bin Hamad in si toos ah u raadlo ayuu rajeynayaa sida shabakada ay tilmaamayso nucuma waa macquul nucuma macquul maaha dadba sibay u arkayaan laakiin wixii ay qortay shabakada un baan ka hadleynaa defense waxa leedahay urbaynta kale oo dhan ayaa marka ka qaadatay warkan oo xigatay falsafada Real Madrid ma doonayso 100 milyan ka badan in marka ay suuqa geliso laakiin maxay la timid marka qorsha Rafael Varane iyo 17 milyan ayay ku doonayaan Kylian Mbappe Madrid aqligeena ma Rafael Varane baad ku rabtaan Mbappe inaad ku bedelataan oo Rafael Varane iyo aniga hadii lagu soo doonto taa maligu helayo say waxa wadeen idinka Rafael Varane Mbappe lagu doonna aqligaas aqliga Perez way wax ka dhahay idinka waa kahay marka defense central waxa leedahay 70 milyan iyo Varane lagu daray ayuu noqonaysa heshiiskaasi maadaama hal xiliyareed kaliya uu ka harsan yahay Kylian Mbappe heshiiskiisa 2022 kana shirkadu u tahay marka Perez markii hore wuxuu isku dayay inuu qanciyo ninka la yiraahdo Al Khelaifi laakiin si diblomaasiyadeed Khelaifi sawir waa diidan yahay cilaaqad wanaagsan ka dhaxaysa marka isaga dhanba waa la dhaafay baa leeyahay odagii ahaa Sheikh Tamim bin Hamad ayuu u tagay maadaama Sheikh Tamim uu hoos iyo markaasi isagu ninkan uu u taliyo la yiraahdo Nasser Al Khelaifi isagu wuxuu hoos tagaa Sheikh Tamim marka odag waxa loo tagayaa odagii Sheikhii dhamaa baa leeyahay ayey niyo Mbappe noogu tufo dusha ka dharbaax marka warka Perez saas bay shabakadu leedahay fikirka waa macquul mana macquul aha marka adigu maxay kula tahay gesta kale shabakada sport waxay tilmaamaysaa heshiiska afraad kooxda kubada cagta Blaugrana inay go'aamin doonto sanadka 2022 kan adiga kubada cagta Blaugrana waxa la wareegtay saddex xidig waana xidiga Emerson oo hore iyagu way u lahaayeen Real Betis ay ka soo celiyeen ee Kuna Aguero iyo Garcia oo labaduba ka yimid kooxda kubada cagta Manchester City hadda waxa la leeyahay xidiga Memphis Depay wuxuu noqon doonaa xidigii afraad ee kooxda kubada cagta Barcelona la soo wareegto laakiin su'aasha dadka Sweden gaar ahaan reer Barcelona waxay tahay goor ma heshiiska lagu dhawaaqayaa maalmada jimcada wuxuu noqon doonaa markii ugu horeysay isagu wiilkan uu xiran doono maaliyadda kooxda kubada cagta Blaugrana iyadoo loo gahay si rasmi ah in loo baasayo tartanka Euro wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubada cagta ee Barcelona in horumar weyn ay ka sameeyay heshiiskaas markana ay soo gabagabeeyayso waxa la tilmaamayaa Ronald Koeman in wiilkan isagu suwan ugu kalsoonaa tan iyo bilowgii xilliyareedkii horeba isagu raadinayay sidoo kale Barcelona ayaa heshiiska soo xiray sabaleeri saacado iyana ka harsan xulka qaranka wadankaasi Holland waxa uu isagu ciyaaraya tartanka Euro waxana shabakadu leedahay waxa uu ka mid yahay wadamada loo saadaalinayo meel dheer inay ka gaaraan waxa loo geeyay xitaa markaasi in Ukraine ay la ciyaari doonaan sidoo kale marka Memphis Depay nadii kubada cagta Barcelona ayaa safkeeda markaas uu ku biiri doonaa Camp Nou ayaana sawirkiisa lagu daabici doonaa wiilkan marka la gaaro maalmada Jimcada si rasmi ah lagu dhawaaqi doonaa kadibna wiilka waxa la leeyahay marka heshiiskiisu sidaas buu noqon doonaa mid Blaugrana isagu safkeeda ku biiri doona heshiiska marka sport waxa la leeyahay Jimcada kale ayuu noqon doonaa laakiin waxa dhici karaysa inuu ka soo hormaray isla markaana saacadaha kale sida qaar warbaahinta qaar ay tilmaamayso laakiin sport waxa leedahay jimcaha ayuu noqon doonaa ka horna way dhici karaysa marka la eego laakiin heshiiska si kastaba aad bay ugu dhowdahay Barcelona